السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عيوانك برنامج قواد أركيسان وأوديك أوكر قاد هلالك هكا دفنا أو شوف يا شهر دو دماتي السلام يا برنامج قال الله شير قريو هل قسوا دو هذا برنامج كي تبرعاد أوكر قاد هلالك هكا دفنا ها أو إذين وضبر الله يابتان أما سيب بركين آدانو أرق وحلا يابلي قبضة أدمق ليسان عدك يقلو هلين وايا أي شوف يا شهر داري وعد قاد قران إيسان واتيق أفرو hata wa deeqa afro marka lu ka farabadan iyo wareysi farabadan iyo xuquuqal farabadan aan u noqonay soo wareysanay deeqa afro maxay wada deeqa afro waxay wada war la yaab leh oo xaq tan baan idin ka sheegi doono oo diiday qabriga inay gasho deeqa afro way ka cararaysa in la aaso hadaba caawa waxaan idin wada war xasaasile dhamaantiin dadka ugu horeeya wa alaykum assalaam wa rahma barnaamijkuni waa si toosa kuul ismaaha barnaamijka hala sheer gareeyo halanugu soo na dhawaado deeqa afro iyo war la yaab leh wax yar baan ku jiraya sheerta ku qabta siina fogeeya kuna soo dhawaada deeqa afro oo diiday caawa inay qabriga gasho السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ميركا ستود شوكتان يا ميركا ستود نغطا وانيسان واسولدانك اوغرقار ورالكا قدبانها اماسا تبرعا هذا اماسا عرفتونا دو تقانين دماتين وان السلام يا دماتين انت مشكو ترتا برنامج كالا شير قريو عاو وحان الدين ودنا ورحا ساسره ان قبرد عود كيغو الهولين واي هادنا عدمق ليسان ديق افرو او شوف يا شهر دلهايد واحد ديق افرو تري دي دانتهي اينا ولقادنا قادنين marnaba ayna filaynin in marka alintay go'do caawa iyo bari iyo xiliga doontaba ku qaadato in deeq afra tiri ma jecli in qabriga lay galiyo ama sel lay duugo layna aaso waxayna daawatay baan u maleynaya oo inanta ka nixiyay barta youtube-yada ay ka daawatay nimanka majrafadaha iyo ciidaha dadka en si qodo xabaasha sababtoo ah deeq afro maanaan garan waxa ku kalifay fanaaniin fara badan oo qabriga diidi doontaana way soo socdaan sidaan u filayno bilaha hadda soo socda maadaama deeq afro hormood u tahay ee kuwa kalena way ku xigaan hadaba waxaan idin wadnaa war xasaasi ah deeq afro maxaa ku kalifay samaxay tahay diinta islaamku ka qabtaa qof diiday maalinkii tiisii noqoto inaan lana aasin lana mayrin geed dushiina la dhigo waa tan hadaba deeq afro oo ka hadlaysa warkii ugu dambeeyey ee xasaasiga ay xalay nala wadaagtay deeq afro waxaan fiidiyo baan duubayaa 12-ka bisha 7-aad 2017-ka maalin jimca waan salaamayaa dhammaan inta fiidiyo baan daawata ama dhegeysan doontaba waxaan inagu salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan rabaa halkan inaan kaga hadlo arrin aad iyo aada muhiim igu ahayd runtii aan muddo badan ka fikirayay ilaa yaraantaydii ilaa haddaba ilaa markasta aan aada uga fikiri jiray waan daraasanahay runtii in kuwa badan oo idinka idinka madow runtii aan ku yar aragti duwannahay laakiin muhiimadeedu waxay tahay horta anugu waxa aan rabaa inaan isugu gudbiyo taasaa aniga aad iigu muhiima sidaan la soconnaba adduunyadan waa lagu soo dhawaaqaya waana lagu kala dambeeyaa anuguse waxaan hadda maantaan kasoo fadhiistaa codsanayaa waxay tahay in ilaahay subxaana watacaalaa maanta iyo ofsado oo kulley dadnabaan intaasi waa hordhac waxaad arkaysaan oo halka aan soo dhigay waa deeq afro waa fanaanadii codka macaaneyd deeq afro ilaa tan iyo maalinka yarayd
iyo maalinkay hana qaaday waxay diidan tahay ka soo horjeeda marnaba qaadan doonin qiyaamaha yowmul xisaabna ayna saamixin hadday maalinkay go'do in qabriga la geeyo lana duugo saad u taqaanaan amase la aaso anigu maan odhan deeqa afraa tiri warkan aniguun baa haya macnihii anaa haya markaad ilaahay warkan waa xaasaasi qofka bini'aadanka ee muslimka maxay diintu ka qabtaa in haddii maalinku dhinto inaan la aasin lana duugin deeqaaf xagga dambe waxay noogu sheegi doontaa tan iyo maalinkay hana qaaday iyo intay hadda joogto adduunka inay weligeedba ka fikiraysay xeladii ay ku gaari lahayd maalinkay dhimato inaan la duugin ama geed hoostii la dhigo ama dhagax hoostii waa deeqa afro anigu maan odhan iyo fanaanadii la holi waayey haddaba barnaamijka sheer gareeya kuna soo dhowaada culimmadii meesha ku jirtay iyo ummadda soomaaliyeed iyo nin kasta oo fikirkiisa cabirayaana fikirka xor buu yahay. waa deeq afro waa fanaanadii la holi waayey dhammaan ummadda soomaaliyeed waa salaamaya barnaamijkan waa si toosa barnaamijka la sheergarayo culimmadii caawa waxa loo baahanyay kitaabka ummadda u waday iyo nin kasta oo diinta wax ka yaqaana qofkaad arkaysaan ama si codkaygu idiin baxaya ama si aad ku raaxaysanaysaan dadkiina faraha badan la iskaabulada reer iskaabulo wariyaa dadkii islisayow fanaanadiinni aad aadka u jeclaydeen fanaanadiinni codkeega la holin waayey fanaanadiinni waxay diidan tahay oonu caawa idiin wadnaa ma habeenkay teedii noqoto ama maalin ama casar xilligay doontaba ha ahaate inay diiday in la aaso qabrigana la dhigo warwar fara badan bay muujinaysaa deeqa afro way cabanaysaa deeqa afro way cabanaysaa reer iskaabulo nimankii ku raaxaysan jiray heeseheega jeclaa sida fiicanna u daawan jiray deeqa afro waxay ku ooyeysaa in qabriga la dhigo bishan gudaheega fanaaniin fara badan baa soo socda oo ku dabaxiga oo diidan in qabriga la dhigo oy deeqa afro hormood u tahay diinta islaamku maxay ka qabtaa maadaama deeqa afro fanaanadii iskaabulada ay aadka ugu raaxaysanayeen ay diiday in qabriga la dhigo aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin taageerayaashii barnaamijkii aad ugu taqaaneen u gargaar walaalkaaga dhibanaha caawa waxaynu falanqaynaynaa amase aynu ka hadlaynaa culayska soo food saaray muxuu yahay boqoradii la holin waayey ee deeqa afro een midda fara badan daawaday deeqa afro aniga gaar ahaan waa qof aad iyo aad iigu qaaliya sababtoo ah dee iskaabulada fanaaniinta ugu waaweyn ba aad aan uga mid ahay aadna waanu taageernaa aadna waanu jecelahay laakiinse sababtay qabrigii ku diiday muxuu yahay hadday kol qabrigii diiday deeqa afro waan idin daarayaa codkeegii barnaamijka hala sheer gareeyo salli calaa nebi waan ummad baynu u baahan nahay ummad u saaxiiba diinta oo culimmadii kitaabka waday culimmo fara badan sheekh qaasim waan ku soo qabanayaa barnaamijka sheer garee wax yar baan barnaamijka ku jirayaa deeqa afro iyo sababtay u diiday in maalinkay go'do qabriga la dhigo deeqa afro waxay sidoo kale ay sheegtay idiinna daari doonaa codkaygii maalinkay go'do inayna jeclayn cadarada laysku shubo waa cadar meydkii hadda waa dadka meydka meeday u sheegaysa in cadar lagu shushubo iyo afka oo laga gunto meydkeega iyo qabriga oo la dhigo haddii waxay tiri lay waayey meel lay dhigo waxaan codsanayaa buu hoodle meel u jirta 30 kilometer baan ku dhashay waxay tiri buu hoodle meel 30 kilometer u jirtaan ku dhashay hadda waa deeqa afre qof kale maahe in geed hoostii ama geed dushii lay dhigo meydkayga lana aasin
qofkii ciid igu shuba iyo umul xisaabna waxaan haystaa cagaha hadaba deeq afro maxay tiri barnaamijka sheer gareya wax qabri ala iyo qodin inaan lay aasin arrintan waxaan ka fikiray runtii muddo aada iyo aada u fara badan dhinaca diintan ayaan la iila cararay markiiba sababtoo ah waxa weeyaan diinta islaamka oo aniga aan ku dhashay ee aniga aan jeclahay ee aan ku dhiman doono insha allah si wanaagsan uma aqaano ilaahay subxaana watacaala ii kasoo inaa si wanaagsan u barto insha allah mana garan karaa runtii culayska ama cadadka ay ka qosayn karta arrintan oo runtii anugu ma garan karo hadda mid ii cabiran ma aha dhinaca diinta weli kuma eegin laakiin dhakhaatiir badan baa la xiriiray arrintan macnaha waxaa ka suurtageli karaa waxaa ka macquulka ah siday u dhici karto waxaweyaan runtii inkastoo dhakhtarkii ugu dambeeyey runtii uu iniyo jabiyey oo igu yiri adiga waxaad ka baqaysaa qabriga iyo waxaad ka baqaysaa ruux xabaaro laakiin isagu siduu ii sheegay in isagu maxaa la yiraahdaay uu saxiixay markuu isagu dhinto in la gubi doono okay u kaadi deeqa haddaad codsatay qofka islaamkii wixii uu jecel yahay baa loo sameeyaa ee horta deeqay balu kaadi shacabkaynu la hadlaynaa deeqa afro ha degdegin lagu gubi maayo laguna saa doonsid baa lagu samaynaya culimada kitaabka inoo wadaynu weydiinayna deeqa afro ha degdegin aamu ummadaynu wax u sheegayna deeqa afro waad maqlaysaan war barnaamijka sheergareeya waa fanaanad diini waa fanaanad aad jeclaydaan waa fanaanada codkeega lagu raaxaysto barnaamijka hala sheergareeyo hala nagu soo dhawaado deeqa afro toof iyo tohoradle oo diiday inay habeenkay teedii noqoto in la aaso fanaaniin fara badanna way ku xigaan haddaba deeqa afro intayna codsanin inaan intayna ka soo hadal maalinkay gooda inaan la aasin deeqa afro maxay tiri waa tanay bal deeqa eega waa deeqa afro oon codsan hadda ka hor inaan maalinkay goodo inaan la aasin amase aan la duugin oo geed hoostii la dul dhigo deeqa afro fiidiyowgu wuu dheer yahay deeqa afro waxay leedahay aabbahay buu hoodu ku dhashay anigu buu hoodla 30 km meel ku jirtaan u dhashay waxay deeqa afro kale ka hadlaysaa inay dhakhaatiir la xidhiidhay oy dhakhaatiirtii ku yidhaahdeen deeqa afroy markaanu anagu dhimanno amase taayadii ay noqoto hadda waa gaala dhagayso wuxuu ku yidhi maalinkan bakhtiyo aniga waa lay gubaya deeqay diyaar maadu tahay deeqa gubidii way diiday deeqa waxay door biday buu hoodla geed ku yaala in dushiisa la dhigo oo iska laydhsato inatu ma filin bay daawatay anigu yaabaye ma filin bay deeqa afro daawatay barnaamijka hala sheer gareeyo filimada aad u shidaysaan habeenkii xilliga dambe fanaaniinta waadi ka arkaya ma garatee deeqa afro waxay leedahay yurubaan joogaa waxaa soo badanaya da-da dadka waaweyn waxaa yaraanaya dhalmadii oo waa la yswada narayaa xagga dambuu ku jiraa waanan idiin daaraya barnaamijka sheergareeya kuna soo dhawaada deeqa afro oo diiday in la aaso deeqa afro sidoo kale waxay sheegtay xaggii horena aan idinka sheegay cadarrada inayna kaba helinba sidoodaba maalinkay goodo waxa lagu shuba iyo cadar furcadda iyo waxaanad ka waramaysaan
anigu kamaba helabay leedahay, aniga aayar idhiga ama geed hoosti isaara ama webiyada ay raaciya yurubta, bal deeqaafa maxay tiri, waa kala dhigayso. Marka aniga ahaanta fikradeedu waxay tahay iyadoon wax diin ah meesheeda loogu tegin oo la ixtiraamayo oo maxaa la yiraahdaa aan diinta meesheeda loogu tegin, haddana in fikrad ahaan iyo maxaa kore system ahaan bal waxa arrintan ka suurtageli kara in la eego adduunka maxaa la yiraahdaa dhul la-aan kama jirto. Adduunka dhul baluba iska bannaan, dhul kasta wuxuu wadan kasta wuxuu leeyahay dhul aada u tiro badan oo lama degaana oo meydka la dhigi karo, meesha laga caasi lahaa in meydka meeshaas la dhigo, dhul kasta wadan kasta dhulka ka banaan in meydka la dhigo. Hadda kadib xitaa haddaa fiirisi sistemka ay wax u socdaan, waxa weeyaan dadka adaad eegtid, dadka sii gaboobaya iyo dadka soo dhalanaya, runtii waxaad moodaa dadka sii gaboobaya inay aada u tiro badan yihiin, runtii ay aada u yaraatay dhalmadii iyo tarankii inuu hadda kadib xitaa aada isu yaraan doono, khaasatan hadda wadamada reer galbeedka joogna inuu aada waxay isu yaraan doonaan, halkaasna ay fursad tahay oo runtii aan ay kasoo bixi karto dhul aada u tiro badan oo dadka inta la dhigo ama lagu kiib karayo meesha laga aasi lahaa. Qaar ba oran doonatro culayska soo food saaray ay ka sheekeynaysaa waa maxay runtii anigu alxamdulilah rabbil caalamiin waan caafimaad qabaa, laakiin soomaalidu waxay tiraahdaa in wixii aan la huraynin horaa loo qabsadaa. Marka aniga waxay iga tahay wixii in hore loo qabsado unbay iga tahay, waana waxaan la huraynin, waana wax aniga igu taagan inaan wixii aniga fikirkayga aan ka dhiibto madaaba waxaan anugu rabo weyaan. Anigu waxaan kasoo horjeedaa oon halkaa usoo fadhiyaa, ma rabo qof kasta oo iga geeri dambeeya arrintan quseysaa anigu in lay aaso diyaar uma ahi. Qofkasta markuu intuu nool yahay ayuu garanaysaa wax ka hadlaa, wax codsadaa, wax dhihi karaa, inkastoo nan rajo aada u fiican anan ka qabin. Xitaa aniga hooyadii dhashay oo adduunka ilaahay iyo ku jecel yaraan baan ahay hooyadee labadeeda aan dhoodbay ga jeceshay cimrigeeda ilaahay ha raajiyo. Hadda kahor mar aan weydiiyey aan ku yidhi anigu hooyo ma doonayo haddaan dhintay la aaso, markaa dhaa dhicin kara waayo waxay ugu tiri maa waxaa ka baxo dad iga horreysina waan ku asturayo. Awalna maxaa layidhaahdaay aan qofba mar farta ka xiri jiray walaalo dad iga nolol dambeysay u sheeg dadka qabrila necbahay yaa lay gelin, laakiin hadda maanta alaaba halkaan la soo fadhiistay ilaahayna taladan saaranaya insha allah inaan lay aasin oo aan dhulkaas anigu hadda aan ku dul qurxoonahay oo aan ku dhashay oo ku qurux badanaa joogo hoostiisa inaan lay gelin baan ilaahay ka baryay. Dadka waxaan aada iyo aada uga yaabaa dadka xalaala soo kale yacan mar alaada marka qofku bintaa waxaad arkaysaa waxse usoo kale ordayo meeli kiimadan la aqoono ma jaafidee balaayi horta waxay wax ku xabaalaan xagge u yaallaan. Waxaa dhihi lahaa naxariis darada iska daaya, qofku markuu dhinta halkana hala keeno waxa weeyaan ukaadi ukaadi deeqay deeqay ukaadi habeel bilaashtay ku ooyday deeqi miyaanad ilahay filin bay daawatay. Waxayna tiri deeq afri waxaan ka yaabay nimankan xoogga waaweyn leh ee xabaal bilaashta qoda ee qofku markuu go-o ee layidha caawo waxay ka baxday kiin lug surweel jignayowga lasoo rooda ee hobeya hidooy hugdhe hugdhe way ka yaabteen anto way ka yaabtay kashaantadan joofkiyo jooradale deeq afro waxay tiri nimankan horta halkay ku nool yihiin mar allaaliya markuu qofku go-o ay tiisii noqoto nimankan guryaha kasoo dareeraya inta lxuux fara badan iyo beriis fara badan soo cunaan kolkaa jignayowga lasoo rooraya oo deeqaysoo lagu asturi maayo sow qurmi maysid sow haadka ku cuni maayo sow haddii lagu asturi waayo deeqay olari yaa waa ku sidee deeqa maxaan ilaahay kuu daaray muxuu yahay deeqa afron waxaan lagu tusay muxuu yahay waxaan lagu berberiyey muxuu yahay suldaankii baa ilaa kula hadlaye deeqa afro waa ku sidee malisan iyo rifanti aan sheegayay baa kugu dhacay deeqa afro soodiga degdegay maaha haddii deeqay lagu asturi waayo oon jignaha dhankayga qabsan waayo
oo maalinkay tayadii noqotaa shaaha burburin weydid deeqay soo qurmi mays soo uri mays ilaa waa lagu asturaya maxaad ku diiday inaad qabrigaad isku yaalo diiday adoo isku yaala oo deeqa afra oo tii hindiyeeya maxaad u diiday inaad qabriga iska gashid ilaa waa war la isweydiiye waa war la isweydiiye adee qafroy maxaad u diiday adoo isku yaala qabriga u gashid mas'uulahaad ka baqaysaa ma waxaad ka baqaysaa in yacni hadhow toolo labadii malaga indhaha cadda ay ku darbaalaan no waa lagu xafidsiinayaa laga yaabaa in waxa jira ilowsho fara badan filimada hindigaad badsatay inanta ma jacayl baa haya oo wax qabriga jacayl ayuu qabtay ka hadalsiinaya annagu yaabnay haddaanu nahay bahda calafdoon amase u gargaar walaalkaaga dhiban waanu yaabannahay oo idinka nala arkaya culimadayna kitaabka wadayna inanta way bursanayaan oo wataa ay keeshirigeegii ay ku mashquulayaan iyo saraawiisheedii imiga waxbaa loo fahansiin lahaa waa loo sheegi lahaa iyadoo raalliya oo habi ku ah qabriga inay gasho baa deeqa afro habi bay ku noqon lahayd qabriga laakiin waa tan keeshirigeegii bay ku mashquulayaan waa tan deeqa afri waxay leedahay intayna codsanin inay markay dhimato aan la aasin waa tan diidan in qabriga la geeyo mana ogolaanayso sidii looga dhaadhicin lahaana culimadaa laga rabaa culimadaa laga rabaa qabriga dadeeqa afroy keeshali laguma gashado kafanuun bee lagu gelinayaa afarta koonuun baa lagaa yara guntayaa keeshalina ma shaqaynayo muraayaddii feeruhuna deeqa afroy ma shaqaynayaan shaydaanka iska naar waanu kula hadalnay koryo hoos baynu arrinkan iyo xaajadan u dhammaynay culimmadana waynu kula xidhiirhsiinaynaa xagga diinta yaan layla roorin baatina diintu waxay ka qabto waynu culimmada weydiinaynaa qofka muslimkaa inaan la aasin geed dushiina laguma dhigayo deeqa afroy laguma gubayo dabna laguma raacinayo daadna kula tegi maayo deeqa afroy ku bishaarayso inaad maalinkay taadii noqoto meeshaad joogtidba in lagugu aaso waa fikirkan qabo sababtoo ah waa lagu asturaya qof la aasay lagu tukaday waa qof la tixgeliyey markaa dhimatidna karaamaad leedahay intaad nooshayna karaamaad leedahay deeqa afroy miyaanad ogeyn makeeshaligun iyo muraayadda feerahan baa kula fogaatay siday waxu jiraan deeqa afroy maxaa qaldan hooyo sidaad noo sheegtay waxay kuu sheegtay inay maalintii taadii noqoto inay iska kaa duugayso lagu mayrayo lagu qasaalayo qabrigana lagu geynayo hooyo kuumay qarin adeerana sidoo kale dee laga yaabaa inay barkood ku daayaan laakiin waad jaafaa jugleyogi waad garanaysaa xabaal bilaashta weligood ma qodi jiray haddaba deeqay fanaaniin fara badan baa soo socda oo qabriga diidi doona waa bilahan lagu jiro gudahooga
sababtoo ah ma garanayo ma waxay og yihiin waxa ka dambeeya iyo xisaabta iyo xaakadu sii kululaanaysa amase sii fogaanaysa. Xaqa Allahayna garansiiyo waa deeqa afro oo diiday inay qabriga gasho, magarna idinka ah maadaama tahay fanaanadiinnii aad aad iyo aad ka u daawan jirteen inaan la aasin. Soomaalidu waxay tiraahdaa in wixii aan la hurayn in horaa loo qabsadaa, marka aniga waxay iga tahay wixii in horay loo qabsado unbay iga tahay, waana waxaan la huraynin, waana wax aniga igu taagan inaan wixii aniga fikirkayga aan ka dhiifto, madaaba waxaan anugu rabo weyaan. Anigu waxaan ka soo horjeedaa oo halkaan usoo fadhiyaa, ma rabo qof kasta oo iga geeri dambeeya arrintaan quseysa anigu in lay aaso diyaar uma ahi. Qofkasta markuu intuu nool yahay ayuu garanaysaa wax ka hadlaa, wax codsadaa, wax dhihi karaa, inkastoo nan rajo aada u fiican aanan ka qabin. Xitaa aniga hooyadii dhashay oo adduunka ilaahay iyo ku jecel yaraan baan ahay hooyadee labadeeda gabbay ka jeceshahay cimrigeeda ilaahay ha rajiyo. Haddii ka hor mar aan weydiiyo anku yidhi anigu hooyo ma doonayo haddaan dhintay lay aaso. daaqa waxay idinka codsanaysaa wariyaa ilaaha alcaalam maalinkay go'do 8 qofee guriga meydka ku xidhanaya ee jiijiidaya bay diiday inantu ma garanay ma meyd horay soo maydhay ma meydad horebay u dhaqi jirtay maan fahmin macnaha macnuhu laakiin waxa ay diiday hal qof bay ogoshahay oo halka qofnayna ku xadgudbin una qoco qocaynin. Hadda waa markay meydka ay dhageyso laakiin daaqa afray ma ku darsatay adigu afra meli xaku meedhaana dhimatay bay ma ogide. Ruuxdii waa la qaaday deeqa, kuna darsoo deeqay. Haddaad qabriga diiday, may maqli deeqa afro. Haddaad qabrigii diiday, ruuxda waa la qaadayaa. Jismigu hadhayaa macno ma leh. Ruuxda in meel kale lagu xisaabin karo deeqa, mays weydiisay. In lagula geli goono oranjaqiida. In oranjaqii lagula tegi doono miyaad isweydiisay. Deeqa afroy, may kamaad fikirin. Laakiin anigaa suldaankaagiya, in badanna ku fiirsaday taas.